goof inuu magaca ka bedeli doono dhawaan ayay ahayd markii uu sidaasi sheegay goof waxaan rajaynaynaa in magacaana degmada goof laga bedelo degmada goof wax insha allah magac cusub loo bixin doono magacaas oo ah dooxa hadduu ilaahay raalli ka noqdo xogayaha degmada goof ee gobolka sanaag mursal dalmar cabdi diiriye oo muddo kooban xilkaasi hayay ayaa hadda bartiisa facebook ku baahiyay inuu gebi ahaanba iska casilay xilkaasi warsame kaafi media ayaa la xidhiidhay mursal waxaanuna weydiinay inuu xaqiiq yahay facebook arrintaasi lagu baahiyay iyo inuu been abuur yahay wariye warsame kaafi aad baan walaal ku salaamayaa waadna mahadsan tahay sida aad ila soo xidhiidhay iscasiladaydaasi walaal waa run anaa iscasilay halkan anaa iskaga tegay sababta aan isu casilay insha allah dib baan ka sheegi doonaa waqtigeedaan sheegi doonaa laakiin imika hadda waxaan ku xaqiijinayaa inaan anigu iscasilay xilkii aan u hayay xogayaa fulinta ee dowladda hoose ee degmada goofna aan iska casilay mursal waad mahadsan tahay muddo kooban ayaad haysay xilka degmada goof waxaadna sheegtay markaad xilkaasi sidaasi u qabatay inaad goof doonayso inaad magaca ka bedesho oo horumar gaadhsiiso ma la odhan karaa gebi ahaanba markii aad ka dhaban weyday rajooyinkii aad lahayd ayaad iska casishay xilka oo iskaga carartay warsamow walaalo inkastoon jeclaa inaan sababaha aan xagga dambe ka sheego laakiin se su-aasha haddaan ka jawaabo degmada goof markaan imanayay umaan iman inaan dhaqaale ka sameeyo umaanaan iman inaan mushahar ka qaato laakiin waxaan u imay inaad deegaankayga aan wax badan ka qabto hadday caafimaad tahay hadday biyo tahay hadday waxbarasho tahay iyo hadday tahay amniga wixii mataqaanaa karaankayga ahaa aan qaban karay intii aan joogana waan qabtay wax badan oo aan dhaweebna way jiraan laakiin insha allahu tacaala sababo badan waxaan ka sheegi doonaa xagga dambe waxaan kaloo aad ugu mahadnaqayaa maayarkii gudoomiyahayga degmada oo aanu soo wada shaqaynay muddo 8 bilood aanu wada shaqaynaynay muuse cali xasan muuse qalaxqalax aad baan kuu salaamayaa wixii dambe insha allah faahfaahina xagga dambe aan ka sheegi doona warsame kaafi cabdirashiid ceergaabo